mashruucan wax badan in laga sheego uma baahno isha macalina waad aragtaan waa mashruucii ugu horreeyo noociisa ah dhinaca capacity-ga ama xajmiga uu qaadayo iyo dhinaca sida loo sameeyey oo habraaca ama standardka loo sameeyey iyo waqtiga uu ku soo beegmaba intaba waxay muujinaysaa in maalgashiga iyo dalku inuu hore u soconayo ayay muujinaysaa meelihii laga aasaasiyey horumarka ayuu qaybtiisiin qaateen shirkaddan ocean oo dhinacii shidaalka waan rajaynaynaa dhinaca biyaha iyo korontada saaad ogtihiin mashruucii biyaha ballaarinta boosaaso faceki ugu dambeeyey oo u xanibnaan isagana waa la ogolaaday waxaan rajaynaynaa biyo aada u badan oo macaan oo laag laga soo jiido inay waddanka magaalada imaan doonaan oo kana badnaan doonta waxaan rajaynaynaa dowladdu inay sida wasaaradda loo aasaasay habka shirkadaha loo maamulo korontada iyo biyahaba waxaa ku socda dib u habeyn iyo qorsheyn iyo in la xadido tareefadooda oo ay noqoto wax dadku kari karaan dhiirina gelinaysa ganacsiga iyo horumarka kalena qaybinaysa isticmaalada ganacsi isticmaalada guryaha iyadana haddii la haydmo si loo dhiirigeliyo ganacsatada maalgashiga samaynaysa u helaan koronto iyo biyo ku filan oo aasaasi u ah mashaariicda qaybtood abuuraya shaqooyinka waxaan rajaynayaa haddii la haydmo inay culayska dekedda saaranna mar dhow laga qaadi doono oo terminaalkii baybka laga soo dejinayay shidaalka oo ka madax bannaanaado dekedda gudaheeda oo ay maraakiibtu ku soo xirtaan meesha naga horeysa badda ah baybkana uu ku soo shubo haamahan direct kuwan iyo kuwa kaleeto oo laga samayn doono ama hadda ka samaysanba taas waxay sahli doontaa inay noqoto shidaalku inuu yeesho terminaal gaar u ah waxaan rajaynaynaa dekeddii inay dhowaan bilaabato ilaahay idinkiis iyadana terminaalo kaloo kala duwan oo kuwa kaargooga ah balkiga ah iyo kuwa containeriska ay ku soo wada biiraan garoonku inuu kaco korontooyinku inay hagaagaan waxaas sababaha loo samaynaya waxa weye ganacsataduna inay maalgelinta ku dhiirato dowladda waxa ay waqti gelinaysaa waa infrastructure-ka iyo kaabayaasha ganacsataduna waxaa la rabaa inay mashaariicda sidaan oo kaleeta ku riiradaan runtii aad baan ugu mahadcelinayaa milkiilayaasha shirkadan oo qaatay go-aan geesinimo leh ganacsiguna waa geesinimadaas iyo qofka ku hormara mashaariicda noocan oo kaleeta ah waana rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonto dalka iyo horumarkiisa waan u duceynaynaa inuu ilaahay shirkadan uu hana qaadsiiyo oo ay noqoto mid taaba gasha danihii laga lahaana laga helo waxaana rajaynayaa dowladdu qeybaheeda kala duwan wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba inay aada ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya dhiirigeliyaan shuruucda u baahan yihiin u sahlaan caqabaad aan lagu noqonin intaasaan insha allah mar walbana farayaa haddana aan u sheegayaa middaasaa dalkeennu ku horumari karaa dadkeennuna shaqo abuur u heli karta waxaan rabnaa magaalooyinka wax soo saarka leh in maalgelinta la geeyo waad ogtihiin xeebaheenni waa bannaan yihiin dhulkeenni khayraadka lahaa waa lagu soo yaraaday waxaa la isu bedelay IDBs dad meelo ku urursan baa la isu bedelay annagoo khayraadkaasi noloshaas haysanno waana u sheegi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha haddana shaqaan ka wadnaaye waxyaabaha hadda igu soo biiray intaan imid oo laleeyahay kaarar unbaa la qeybaya xataa dadkii magaalooyinka joogay oo ladnaa kaarar bay qaataan baa la yidhi cunto ku cunaan waa ceeb waxaas dad mucsira ilaahay nagama dhigin dad ilaahay khayraad siiyey baan nahay in la shaqaystaa la rabaa wax la soo saaro waxaa lagu kala hormari doonana waa wax weyn nin walba siduu u shaqeeyo marka dowladdu ahamiyad gaaray siin doontaa dadka shaqada weyn qabtay abaalmarin keliya maahane facilities badan oo dowladeed bay siin doontaa haddii la haydmo waanay ka soo dhoweynaysaa kuwa dalka maalgashada haddii la haydmo qorshayaashaasna waa la arki doonaa goor dhow waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga oo isagana jooga maxamed caydiid iyo saaxiibadiis kaalintii ay ka qaateen shirkii maalgashiga garowe ka dhacay
iyo diyaar garowga hadda lagu wado ee carwada ee caalamiga ay ka dhici doonto boosaaso 15ka February. Waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay awoodahooda halkaa ku soo bandhigaan si ay indhaha caalamka u soo jiitaan, si ay u helaan partner, dad la wadaaga shaqooyinka, si ay u helaan suuqyo inay abuuraan. Magaaladan in mashaariic keliya lagu sameeyo lama rabo, waxaa la rabaa suuqyo in la abuuro, dadku inuu yimaado, ammaanka laga shaqeeyo, facilities-kii nolosha la abuuro ay noqoto xarun ganacsi, sida afka inay ka ahaato lama rabo xarun ganacsi. Dadka reer Boosaaso si gaar ah fariinta ugu diraya waa inay Boosaaso ka dhigaan xarun ganacsi oo dhab ah. Marka waxaan rajaynayaa dowlad iyo ganacsato iyo shacab in laga wada qeyb qaato. Aad baad mahadsantiin.